بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل ما عند داود يال هلكن ومقبهية VOS حرون تسي مقالة مقدشة يا عصمة دا صوماليا كسو دواد داود يال برامش كساك كي VOS هذا نقلات كدا وطان تيفيغا وصباح نموت الاذاة ترغض نيكوا سيسان تاهي طوانكا بيش سيديداد اغوست سنده لبضو كون كوي لباتنكا غض بضان ساكا برامش كايدن كوه يو واحا كمدا رزولو زارا حكومة فدرالك صوماليا مدن محمد حسين روبلي والفلي إنسا عداها سوى دن ودوفو مقالة نيروبي كدب عزوماد وكالي مدحوينها دالك كينيا وهورو كينياتا برامش كاين اندكو قسو قدبين دورنا سفر كاريز الوزارها وحيابها وقوتما سيدوك لداو ذي البرامش كوحا قيب كاين اندكو قسو قدبين دورنا مدحوينها دولود قبلات كبوتلان سعيد عبدالله الدني وحاو كل واقي ليس كمشارحين تا وطرتمية كراس أقل كسرية بارلمان كفدرالك صوماليا كسو قلي دورنا بوتلان برامش كاين اندكو قسو قدبين دورنا داو ذيال madaxweynaha oo soo gudbiyay xubnahaasi sidoo kale daawada barnaamijka waxa qayb ka noqday kugu soo gudbin doonaa kulan lagu taakuleenayay ciidanka howlgalada ka wada gobolka mudug oo lagu qabtay deegaanka wasil ee gobolkaasi mudug barnaamijkan uu kugu soo gudbin doonaa daawada qaar ka mid ah bulshada degmadaasi oo garab istaag u muujiyay ciidanka howlgalada wada sidoo kale barnaamijka waxa qayb ka noqday kugu soo gudbin doonaa gudoomiyaha gobolka gedo ama gudoomiyaha hore ee gobolka gedo oo shir jiraayad ku qabtay magaalada Garbahaare ee xarunta gobolkaasi waxa uu ka hadlay arrimaha ku aadan khilaafka u dhaxeeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waliba ra'iisul wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Roble gudoomiyaha oo bogaadiyay hoggaaminta ra'iisul wasaar Roble ayaa barnaamijka idinku ugu soo gudbin doonaa qodobadaas iyo wax kale oo ugu soo koraya daawada barnaamijka ku daawan doontaan aadan cali ayaa idin la socodsiin doona big show dhanka farsamada ayuu ka qaabeyn doonaa mar kale iyo barnaamijka saaka iyo VOS marka kala kulan waan daawaday alqeyba hore ee barnaamijka heenu gudagelinayay sida hor dhac barnaamijka baray in kugu soo gudbiyay ra'iisul wasaaraha dalka mudane maxamed xuseen roble ayaa saacadaha soo aadan la filaya in uu gaaro magaalada nairobi ee caasimadda dalka kenya kadib casuumaad rasmi ah oo ka helay madaxweynaha dalkaasi kenya uhuru kenyatta
ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaana lagu wadaa in uu safarkan uu ku aado magaalada nairobi sidoo kale uu kulamo la qaato madaxweynaha dalkaasi kenya uhuru kenyatta oo isoo horaan casuumaad u fidiyay kenyatta ayaa waxa uu ra'iisul wasaare roble uu soo gudbiyay casuumaad ku aadan in uu yimaado magaalada nairobi casuumaaddaas ugu soo dhiibay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi kenya oo maalimadii daraad ahay soo gaartay gudaha magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya kadib kulan ay kula qaadatay magaalada muqdisho wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya maxamed cabdirasaaq iyo ra'iisul wasaare roble ayaa waxa uu madaxweynaha dalkaasi amaba ay u gudbisay casuumaad ugu timid madaxweynaha dalka kenya uhuru kenyatta kaasi uu ra'iisul wasaaruhu aqbalay ilo xogaal ah oo ku sugan xafiiska amaba kaagdhow xafiiska ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa waxa ay sheegayaan in safarka ra'iisul wasaare roble ee nairobi ay ka mid yihiin xoojinta amaba ay qeyb ka tahay xoojinta xiriirka labada dal ee soomaaliya iyo weliba kenya sidoo kale arrimaha socdaalka dhulka iyo cirka amniga ganacsiga fiisaha iyo waliba qodobo kale ayuu ra'iisul wasaaraha dalka mudane maxamed xuseen roble uu markuu tago magaalada nairobi uu kala hadli doonaa madaxweynaha dalkaasi kenya uhuru kenyatta weli waxaa daawanaysaan barnaamijka saakii v o c xaruntiisa magaalada muqdisho caasimada soomaaliya ayuu idan kaga imaanaya markan haddaan eegno madaxweynaha dowlad goboleedka puntland siciid cabdulaahi diri ayaa waxa uu soo saaray liiska musharaxiinta u taagan qabashada xilka baarlamaanka amaba xilka ku aadan kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee xukuumadda soomaaliya waxaana xubnahani uu magacaabay ay kasoo gelayaan maamulkaasi puntland madaxweyne siciid cabdulaahi diine ayaa waxa uu gudbiyey ilaa iyo 22 musharax kuwaas oo qeyb ka ah 11 kursi ee yaala maamulkaasi puntland waraaqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulkaasi puntland siciid cabdulaahi diine ayaa waxa ay u qorneyd sida tan ku socota guddiga maamulka doorashooyinka heer puntland ee sid og guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee fid og gudoomiyaha wakiilada dowladda puntland ujeedo soo gudbinta liiska murashaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk soomaaliya madaxweynaha dowladda puntland markuu arkay dastuurka kumeelgaarka ah ee federaalk soomaaliya markuu tixgeliyey heshiisyadii siyaasadeed ee doorashada heer federaal ee 17kii sebtembar 2020 1 oktoobar 2020 iyo 17kii may 2020 kuwaas oo ay wada gaareen dowladda federaalk soomaaliya iliba dowladaha xubnaha ka ah ee lagu saxeexay muqdisho markuu arkay baahida loo qabo in la helo xubnaha puntland ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk soomaaliya wuxuu soo gudbinayaa liiska xubnaha musharaxiintan u tartamaya kuraasta aqalka sare ee puntland ku madali doona baarlamaanka federaalk soomaaliya kow cabdiraxmaan maxamed maxamuud faroole waxa uu la tartami doonaa maxamed cusmaan colaad labo maxamed cali yuusuf gaagaab waxa uu la tartami doonaa kowsar cabdulaahi xirsi saddex maxamed cabdi cismaan majiino waxa uu la tartami doonaa maxamed geedi maxamuud afar cabdulaahi cali xirsi timcade waxa uu la tartami doonaa cabdulaahi maxamed xaashi nuur sidoo kale shan cabdisamed yuusuf maxamed abwaan waxa uu tartan la geli doonaa ismaaciil mire muumin lix daahir ayaanle siciid waxa uu isna tartan la geli doonaa maxamed cumar maxamed todobo farxaan cali xuseen waxa uu tartan la geli doonaa hodan isxaaq maxamed sideed saynab ismaaciil maxamed waxa uu tartan ama waxay tartan la geli doontaa aamina jaamac ibraahim sagaal cabdiqani geele maxamuud waxa uu la tartami doonaa amaba cabdiqani geele maxamed waxa uu tartan adag la geli doonaa cabduqaadir maxamed yuusuf toban samiiro maxamuud xaaji cawad waxay tartan la geli doontaa naciima axmed baskar 11 sareedo maxamed xasan waxa ay tartan la geli doontaa yuusuf jaamac waxaana warqadan ugu dambeyn ku saxeixnaa madaxweynaha dowlad goboleedka puntland siciid cabdulaahi dani waxaana ay ka koobnaayeen ilaa iyo 22 musharax kuwaas oo qeyb ka ahaan doona musharaxiinta u taagan qabashada xilka kuraasta aqalka sare baarlamaanka federaalk soomaaliya kasoo geli doona maamulkaasi puntland markana haddaan eegno kulan looga arinsanayay arrimaha ku aadan taakulaynta loo sameynayo ciidanka howlgallada ka wada gobolka mudug ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka wasil ee ka tirsan gobolka mudug
kulankaasi ayaana waxa qayb ka ahaa wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macali Fiqi iyo walba masuuliyiin ka tirsan maamulkaasi Galmudug Sheekh Cabdullaahi Aadan Barre oo qayb ka ah bulshada gobolka Mudug ayaa waxa uu baaq u diray shacabka ku dhaqan gobolka Mudug waxaana ugu baaqay inay ka hortagaan weerarada ka dhanka dagaalmayaasha Al-Shabaab isla markaana ay ku jihadaan sidoo hadalka u dhigay biixan isugu dambeynay asaga galabtii la qaftay maalintii qayacad la qaftay galabtii markuu hadlayay waa dhageystay hadalladiisa hadda waa xusiisanahay waxaan u fahmay inuu yahay nin dulqaad badan karti badan daacad u ah waddanka gobolkaasi gaar ah mahad baan ugu celinaynaa saraakiisha kale sidoo kale wasiirada cid alla ala ciddii ka qayb qaadato hoggaanka iyo ciidanka waan u mahad celinaynaa waxaan leenahay ilaahay agtiisa mahayaani ka gaarto anagu waxaan nahay culammadii waxaan muujinaynaa daacadnimo intii tabartay ah dadkan shacabka iyo xoolaha zeedka annaga ka soo shaqaynaynay nafteedina waa keen ugaatan hadda maanta aan furintii joogna taasoo aan ku muujinaynaa daacadnimadeeda iyo inaan dalka annagu iska leenahay inaanan saraakiisha kaliya iyo ciidanka looga haray waxaanu leenahay wada shaqaynta aan muujiseen dulqaadka aan muujiseen idinkoo wasiiro iyo saraakiil oo haddii dadka idinkoo kale ah meelaha uu degan yahay oo ku nool iyo aan ka warqabno boorkaas iyo buskaas iyo dabaysha xagga oo dhacaysa iyo qabowgaas ilaahay agtiisa maadaani ka gaarto waana shaqadiinni oo shaqadaani waa shaqo ilaahay loogu dhowaanayo soomaaliya waa dagaalama jirtay xarbul ahli dagaal la yidhaahdo dagaal qabiil mid siyaasadeed mid aan la garanay wuxuu yahay bay ku baabi'een kana waa midka xaq ah waxyaalahan u nimid bay ka mid tahay inaan caddayno dagaalkaana dagaal xaq ah inuu yahay khawaarijin lala diriranayo dadkii asxaabtu ay la diriireen inuu yahay dadkaani ay yihiin inuu xaq yahay nebigu inuu ka dardaarmay wuxuu yidhi duuba liman qataluhum aw qataluu waxaa iskale shajaratu duubada jannada looga manaafacaado qofkii ay dilaan ama isagu dila labadaba ahlu janno weye waana iyaga laftooda lagu fasira wuxuu yidhi haddaan haleelo anigu oo aan isi soo gaarhay nimankaa aan tilmaamayo la aqtulannahum qatl caad sidii gaalada ceriya caad baan la dirirayaa biir ulaynayaa biir nebigu waa soo hamiyey sayid cali baa la diriro gacanta la galay tilmaamihii nebigu uu ka bixiyo dadka tusay oo yidhi wakaasaa tilmaamuhu nebigu u tilmaamo calaamadihii weyliyi waxay ka ugaarsadaan masaajidda waxay ka ugaarsadaan madaxda islaamka waxay ka ugaarsadaan culamaadiinka sayid cali ayagaa dilay saddex nin oo khawaarijta ka mid ah ayaa waxay ku ballameen saddexda nin oo islaamka ugu sarraysa hameenka bisha ramadaan 7-20 isku hameenka waa ina dilna xaggee laga goobaya masaajidda ka goobaynaya saddexdooda nin wuxuu joogay shaam dimashq buu joogay ninna wuxuu joogay kuufa magaalada leer ciraaq ku taalla oo sayid cali buu ahaa ninka kalena mucaawiyu ahaa ninna wuxuu joogay masar oo cabdullaahi bin camar bin caas buu ahaa saddexdoodna islaamka ugu sarraysa saddex nin baa ku heshiisay isku hameenka waa ina dilaamaya sayid cali hameenkaasa dilay xaggee lagu dilay isagoo inta guriga ka soo baxay masaajidka usoo socda guriga masaajid dhexdiisa lagu dilay adaankii o dhacaya salaada subax dadka noocaasa oo asxaabtii nebiga dilay oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam sayid cali wuxuu ku yidhi ashka alawaliina qaatilu naaqati saalix dadkii hore ninka ugu ahlu naarsani hashii nebi saalix ninkii dilay wey qudaar ibnu saalif baa la ohan jiray wuu cali buu ahaa wa ashka alaakhiriina qaatiluka dadka ummadaha dambe midka ugu ahlu naarsani la midka adiga ku dilaya wey yidhi cali cabdiraxmaan ibnu murjin buu baa khawaarijta sada laa dirahay kor farcoodi marka sidaasaa dagaalkooda xaq u yahay saraakiisha waxaanu caddaynaynaa jihaadkii dhabtaha maanta ku jirtaa annaguna idinkama maqnayna waa idinla joognay ciidamadana sidoo kale aan ugu caddaynayna diiniyan waa sidaas hambalyahaan annaga waxaa noo gaar ah deegaankayga bay soo weerareen waa noo soo gurmateen mahad celin baad nagu leedihiin amaalan go-in baa nagu leedihiin waxaa daawad waali weli waxaa daawanaysaan barnaamijka saaka iyo v o s tv xaruntiisa magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya ayuu idinkaga imaanaya markana haddaan eegno maamulka degmada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa waxa ay olole lagu dhisayo wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi baydhabo ka bilaaben gudaha degmada
maamulka ayaa ama baqaar kamid ah maamulka ayaana waxa ay kormeereen wadooyinkaasi waaweyn ee lagu wado dib u dayactirka xoogan waxana goobtaasi tagay maamulka degmada ugu horeeya gudoomiyaha degmada Baydhabo urur ama ba xubno ka kala socday urada bulshada Raydka iyo waliba mas'uuliyiin kale waxana halkaas ay ka jeediyeen hadalo kala duwan ene la hormari deegaanka ene la hormari may leeyahay in deegaanka markaas aad ka noolaytay saaso kale in bulshada la hormariisay in guriyaal kuma tiisan araga haytan in horti oo way bahaayeen ha dhiga mas markaas ay mar korno hadana geek way bal ka weelahay mas oo dhin soo bihaayeen jidii oo maran bulshada markaas ay kadeegdaayeen oo baabuurtana isticmaalayaan dadkana isticmaalayaan siisin boodin hadii oo dhig baab roopoy wali buu ah ma leeyahay ismeel maraw male wadooyinka cariir nagadaan gidada dhiga waayeen bi fadheedaan een iyo oo markaas ay leen suuqan jirtay marmar fayda mal diiro marka bulshada intee dhan way ku baraarugay bas bulshada gaar ahaan goofar galbeednimada Baydhabo wali ba ka baraarujay xaafado kale oo lamada xaafado Horseed een sagaal ka xaafado kale oo heri in iyo ona suubiya muusibada dayactirka bilaaban een wadooyinka oo isticmaalayaan samada raas bulshada meel fayla marta baabuurta isticmaalaya igaaradii oo ka adeegdaan samirfeli oo maran ardaygu digi la shaqeeyaan jitoge heerka marahay yon ilaahay ma xasuulla idanka ma hadnaga bulshada maanka baaqana jitoge ma soo biyahay ani jitaal ki ka fayla ikiida fayla ikiid ani jitaal suubi yahad la marahay baqfada horseed jitkal aya suubi oo lugu bax sa ku baaw jitka sodon ku dhiyaw ya ugu li maran hoba ke la maad kan may buu aha hafada ban jidda ku socdo marka da tartan ku dareer war iska abaal mariid doona laakiin jid suubi waayona helshiye ka waayo hafada tan ka hafado ummada waxa fadhiyay ku soo biwaayo kun dheer shaqo waaya isbeddelay shay in wadanka shaqay oo wal qabsan oo horumarin soo biir bil asamada bugaal ku shaqayaan deere isbeddel hoba shacab la sanu shacabka suganka ka sareeya caadil ah maaruu la tuqon la sidii wal jaro marayna la aanu muhaay deegaanka weydo shacabdi in mashquulan ka mashquulan sawo la qowada sawal la soo biye sajidka maxaa lagu soo biye oo u dhidi in shacabka la buraarijo ku buraarijo dareed ku buraarijo ku buraarijo dowladama aan la bara ma la raay subhan system ku dowladay oo la horseed waa hagaa dawladdu wax daawanaysan barnaamijka Saaki VOS VOCV xarunta magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayuu idin kaga yimaanaya markana hadaan eegno gobolka Gedo Cismaan Nuur Haaji Macalimow oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garbahaar ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxa uu si aad ah uga hadlay arimaha ku aadan khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble gudoomiye Macalimow ayaa waxa uu bogaadiyay howlaha uu wado Ra'iisul Wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble isla markaana uu sheegay in ay ku aadan tahay ama baa uu ku bogaadiyay hagida xilliga lagu xilli lagu gudujiro oo ah xilli kalguura waxa uu sidoo kale sheegay in Ra'iisul Wasaaraha uu qayb weyn ka qaadanayo arrimaha ku aadan hirgelinta arrimaha doorashooyinka iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay dalalka caalamka hadaba waa kan agdoomiyaha hore ee gobolka Gedo Macalimow oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garbahaari Raheem markii uu xarabaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu mahadceliyo marka labaad Ra'iisul Wasaaraha qaranka oo gutay waajibaadkii loogu talagalay ee dalka loogu igmaday ee wad arkayseen abeen horo inay soo baxday warqad uu soo saaray madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya ee kadibna waxa la arkayseen Ra'iisul Wasaaraha qaranka ee dalka Soomaaliyeed in awoodiis aan la isticmaalin uu soo saaray warqad cad ku cadeynaysa dalka inuu asaga xukumo waxaad ogtihiin in heshiis la galay heshiiskaasna wuxuu ahaa dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya joogo shanta dowlad goboleed ah ee gobolka Banaadir ee shacabka Soomaaliyeed dhammaan waxaa heshiis lagu galay inuu dalka haya Ra'iisul Wasaaraha dhammaanta naga Ra'iisul Wasaaraha ma dhihi karno waa Ra'iisul Wasaaraha waa madaxweyne waxaa lagu ogyahay dalka asagaa lagu ogyahay heshiis baa lagu galay dhinac amni dhinac siyaasadeed hogaamin kasta asaa lagu ogyahay waxaan aad ugu mahadcelinaa Ra'iisul Wasaaraha inaan la isticmaalin awooddiisii
inuu qayaxo awooddiisa waxaa dadaal xumi ah qofka awooddiisa in la isticmaalo iskana aamuso ra-iisul wasaaraha awooddiisa la damcay in la isticmaalo ee kamuusan aamusin runtii wuxuu soo saaray mowqifkiisa cadda aad baan ugu mahadcelinaynaa ra-iisul wasaaraha qaranka aad baan ugu mahadcelinaynaa ra-iisul wasaaraha qaranka dadaalka uu muujiyey runtii siduu maxaan ku dhahdaa uga hadlay maxaan ku dhahdaa hawshaan taagan oo maanta dadaalka ah xaqiiqdii aad baan annaga ugu mahadcelinaynaa hawshaas ra-iisul wasaaraha haddaan nahay kuwa hore kuwa hadda jooga intaba waxaan u diyaarsannahay inaan garab istaagno ra-iisul wasaaraha dadaalka uu bixi waxaa ka mid ah waxaa heegan ah oo maanta isla shaqaynaya shanta dowlad goboleed gobolka banaadir iyo dalka soomaaliya dadka soomaaliya oo dhan wuxuu u gudbay waxqabadkiisii ra-iisul wasaaraha dalalkii dariska ahaa oo colka lala ahaa oo la colaysiistay inuu maanta u gudbay inuu dalka ay la shaqeeyaan xaqiiqdii waa arrin aad iyo aad loogu mahadcelinaya waxqabadkiisana xaqiiqdii aad bay u muuqataa ra-iisul wasaaraha haddii dalalkii dariska ahaa oo la colaadaysiistay maanta maxaan ku dhahay loo gudbay inay si sax ah loogu shaqaynayo haddii dalalkii dariska ahaa dib heshiisiin loo furayo iyo dhulkii maxaan ku dhahay soomaaliya sidii loogu shaqayn lahaa madaxweynaha wuxuu isticmaalaa mar kasta hore ee soo shaqeeyo arrin nationalisti ah oo dowladaha iyo dadka lagu qanciyo baddii xaaladeedii yaa wuxuu ka dhigay in la galay dalalkii kenya in lala heshiinayo ka dhigay wax lala heshiiyey oo maxaan ku dhahdaa bad xaaladeeda hoo la galay ma jirto dalkaana in ra-iisul wasaaraha uu heshiis dal kasta oo darsnalaha uu ka raadiyay aada baan maxaan ku dhahdaa dadka usoo dhaweynayaan aada baana loo ogol yahay dadka aanan la dhuminay soomaaliyeed arrinta uu isticmaalay oo nationalistka ahna waxaan jeclahay dadka inay ka fiirsadaan dowlad kale oo dowladaha dariska ah ra-iisul wasaaraha inuu la heshiiyo waa sharci sababtoo wax col oo dadka ka dhexeeya ma jiro dowlad goboleedyadii colka la dhex dhigay iyo dalkii la dhumeeyey oo gobolka gada uu ka mid yahay yaa hadda dib loola heshiyay oo ra-iisul wasaarihii uu isku wadaa dadka iyagaha maalinka kulanjiis aad badashaa qaraafkan kugu bilowda waan ognahay awooddaada in la isticmaalo madax ra-iisul wasaare iyaysan dhicin dalkan adaa madaxweyne ka ah dalka soomaaliya adaa lagugu ogyahay siyaasiyiinta shacabka dalka soomaaliya adaa lagugu ogyahay ra-iisul wasaare waxaan kaa rabaa awooddaada inaan la isticmaalin waadna caddaysay sababtoo awooddaada inaan la isticmaalin waad caddaysay aad baan ugu faraxnay warqadda markaad soo saartay haddii warqadda aadan soo saarinna dalka waxaa ra-iisul wasaarihi madaxweyne ka ahaan lahaa ninka waqtigiisa u dhamaado hore waxaan ogol lahaa inuu musharax ahaada madaxweynahaas inuu musharaxiinta kale uu la mid ahaada oo hadda tartamaysa waxaan leeyahay weli ku dalinayaa dowlad goboleedyada dhammaantood iyo ra-iisul wasaare maxaan ku dhahay iyo dadka soomaaliyeedba musharaxiinta dhammaantood inay goobahay kala degayiin ay kala degaan una diyaar garoobaan siday doorasho ku aadi lahaayeen filladaana lagu ogaado ninka hadda dalka madaxweynaha ka ra-iisul wasaaraha aad iyo aad aa umaadsan tahay waxaan aad ugu mahadcelinaya shacabka soomaaliyeed iyo dadweynaha maxaan ku dhahdaa ee soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan aad ugu mahadcelinaya ra-iisul wasaaraha siduu dalka iyo dadka isugu dudawayay iyo dalalka kaleoo dariska ah wuxuu ra-iisul wasaaraha xaq u leeyahay wax kasta oo dalka ka jira ama hogaamin ah ama siyaasad ah inuu maanta awooddeeda asaga isticmaalo sababtoo dalkaasaa lagu ogyahay qof kale beeshin maaha haddii la keenay ra-iisul wasaarihii uu madaxweynihii keenay wixii awooddayda iifun inuu yidhaha sax maaha ra-iisul wasaaraha aragtiuu leeyahay hogaamin uu leeyahay dastuurka wax ka fiirinaya wuxuu ku dhaqmayna waa dastuurkooda waa rabitaan qof uu leeyahy maaha guud ahaan daawadayaal barnaamijkiisa k v o s oo idinkaga imaanaya v o s t v xarunta magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya waa anaga intaa barnaamijkan kiisa xigeenta aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.